magaalada muqdisho abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda oo dhinaca siyaasadda ah waxaana wadaa qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xubnaha golaha wasiirada iyo xafiiska re-ia wasaare xamse cabdibare kadib amar ka soo baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ugu weyn ee la abaabulayana waa in xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee soomaaliya ay meel mariyaan heshiiskii golaha wadatashiga qaran gaar ahaan qodobo ka mid a dastuurka ilaa afar jabtar ayay dooneysaa villa soomaaliya in bilooyinkaas soo aadan ay meel mariyaan oo dastuurka kamid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya madaxweyneyaasha koonfur galbeed iyo galmudug ayaa bilaabay ololo xoogle oo ay gudaha baarlamaanka ka wadaan sababtoo ah waxa ay xiiso weyn u qabaan ayaga dhankooda in la meel mariyo shirka golaha wadatashiga qaran natiijadii ka soo baxday kaas oo dhigayay in novembar sanadka laba kun afarylabaatank ay qabsoonto doorashada madaxda maamul goboleedyada waxayna ka dhexarkaan fursad muhiim ah oo ah in muddo kororsigoodii oo hirgelayo madaxweyneha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen ayaa magaalada baydhabo ee gobolka baay ugu yeeray xubnaha baarlamaanka labada aqal ee koonfur galbeed ka soo jieda inkastoo badi ay diideen oo ay joogaan nairobi iyo sidoo kale istanbul halka qaarkoodna ay muqdisho kusoo wajahanyahin si ay uga qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ilwarja lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in baydhabo ay ka socoto abaabulka iyo u diyaar garowga in magaaladaas ay dib ugu soo laabtaan xubnihii toddobaatan iyo toddobada xubnood ahaa ee baarlamaanka soomaaliyeed ka tirsanaa ee koonfur galbeed laga soo doortay وحاولنا لفت كريس كده يا إيه حتى كود ديدن وكوخن عيو إني مادان مجال هذا عياه كون فرق البيت يدقي كان على جات لكن وجدت وجوين واسدي وعصن لها إن مال مريان غضبك من الدستور كأو كل كله رجيم دونه مع الماسو عدن ما تروحنا مع ملك الجل مزك إحنا عبد كاري غر غر يا إيه دن كيس أباب الكاسة كود مقدشة هل كان دوانه وكسر بير دونه ما جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مذابي لما أنا ما حاسي وحيدنين يان إنه هرجله يشيس كي وضطشة كقرن ee dhigayay in doorashada nofembar ay dhacdo qodobo kalena ay ku jireen laakiin wax ugu weyn oo ay xiisaha u qabaan ama ay danaynayaan waa muddo kororsigaas villa soomaaliya dhankeeda waxaay kaleo wadaa abaabul xoogle iyadoo haysataa codad xubna baarlamaan oo golaha wasiirada ka tirsan wasiiraduna waxaa lagu amray in midkiiba ugu yaraan laba xildhibaan oo cod ka keeno dadaal xoogle ayaana ka socda magaalada muqdisho iyo qaar ka mid a xarumaha dawlad goboleedyada dhinaca kale xubnaha mucaaradka ah ee ku abtirsada ama saaxiib la ah maamulkii hore ee madaxweyne farmaajo ee la yidhaahdo nabad i nolol ayaa dhankoodu waxa ay wadaan ayagana abaabul xoog lo oo ay ku doonayaan in aysan dhaqan gelin rabitaanka villa soomaaliya ee ah in ay baarlamaanku ansixiyaan wax ka bedelka dastuurka xubnaha siyaasiyiinta ah waqti badan ayay ayagana dhankooda gelinayaan sidiy u abaabuli lahaayeen xubnaha golaha shacabka si u diidaan in wax kabedelka dastuurka ay aqbalaan iyo inuu dhaqan galo heshiiskaasi waxaan eegi doonaa maalmahaa soo aadan doodaha baarlamaanka oo xasaasi ah dadka soomaaliyeedna aad u dhowrayaan iyo sidoo kale labada dhina ciddii ku guulaysata in ay rabitaankeeda hirgeliso mran maxaa rabtaa haya waa bilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba lanjecle iair ma rabtid no o haddaan ku fahmay marwa fatility centere waa rumaynta riyadeenna kuma garan marw waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna afkaaga caana abo lagu qabay